wax la faa'iidaayo malahan. Haddii maanta dhan aan qoslana wax ma soo celinayo, haddaan ooyana sidoo kale wax ma soo celinayo. Just waxa weeye qof walba waa aragta quluubta ilaahay baa qalbiyadeena ku jira, moogtahay ilaahay qalbiga ogyahay. Guri walba albaabkiisa marka lasoo xirane waxa gadaal ka dhacaya ilaahay lay og, anaga ma ogaan karno. Hadda anaga lifeka koodi jirna, walaaladaasna dhegeysanaya adiga, qof walba ku lifeka ka baxo situationkiisa ilaahay baa og. Mid farxayaan ku jiro, mid xanuunsanayaan, mid ooynayaan ku jiro, mid ibtilaay, yani qofka yaan la xugminin. Waayo adi ma ogaanka hadda maalinkaas intaasoo daqiiqo dhana hadlay kastii yareedan qoslay ayaa lagala soo dhexbaxay, intii kale dhan waa la dhaafay. So wax male wax ma tarayso, wax ma ta ibtilo waay. Haddaaba qof walaalka ah qaad qeeralaasi xataa wallaahi waa idin weeshtaa, intaa yareen imaanaya idinla sheekeysanayo weheley ii tahay, waayo gurigaygaa jooga. So inaan mashquul maskaxda ka dhiga waa u baahanahay, moogtahay. Waayo waa ogtahay teedka anaga qurbaa joog. Maanta qofku markuu hooyo waddankii joogta, maanta anagaa ka walwal badan. Waayo hooyada waddankii joogta ilmihii waa lala korinaya, hooyaa korinayso, habreeraa korinayso, eedaa korinayso, adeeraa joogo, dariskaa ilmaha, xataa hadduu jidka maraya kuu dhahayo. Inta laak waxaa joognaa waddan dariska aan iska ilaalinayno, oon daaqadaha iskaga dhijinayna baxlada, si ilmahaaga xataa ruumka ilmahaaga dariishada darisku aysan ogaaga arkin, ilmahaagii situationka guriga jira aysan oola soconin. Waayo waxaa ku jirnaa marka hadda saan camal, haddii oo ma aragtay hooyadii markuu aabihii dhinto, hooyadii hadday depression qaado, ilmihii waa laga qaadanayaa. Kasoo gaalada waxay ku leeyihiin aabihii waa dhintay, hooyadana iskuma fila, waa xanuunsan tahay, hooyo depression haysata waaye, ilmaha ma lagu amini karaa bu lagu, ilmihii waa laga xaabsaday, ninna ma haysid, ilmana ma haysid, maxaa ku caaqaba ah? Waa dad badana qodwo u noqone, dad badan adkaysigaa samaysid sa arintaani tumtaqaanaa, ninkaaga ugu duceynaysa, dad badan aana u duceynin marka isbaaskooda. Ani maanta intaas qof hadda 700 aan naqanay, 700 allah u naxariisto, allah awlaada kula koriyo. Aniga dani iita asagana marxuunkaas wax weynay u tahay, waayo dadkaas allaha u naxariista dhahaya asaga ajare u tahay number one. Allaha kula kori dadka, waxaa dhici karta qof maanta soomana inuu nagu jiro, waxaa dhici karta qof cumro joogo oo xaramka jooga inuu nagu daawanayo walaal eh, waxaa dhici karta qof maanta soomana, qof hadda saliga dugtay, qof hadda dukan doono. So hal qof, 10 qof, 100 qof ducadooda maanta ajiib ilaahay mustajaab uu iiga dhigo, wax weynay noo tahay. Marka waxaa rajeynaa in walaaladu yani wanaagi la fiiriyo. Waxaa dhahay oo life ay soo gashay, life anigu waxaan ka raadinayaa wehel, hooyo ma joogto, walaal ma joogo, family. Akountkaaga akaanada ugu waaweyn Soomaaliya ku jira, haddaa aad dad danaynaysid, meeshasaa geli lahayd program diineed aad timideed? Absolutely. Haddaa aniga maanta social media rob snapchat aan leehay bishii 1.2 million daawato, youtube kayga 300 meelahaas ka laakiino walaaladan qoraalkanaba anytime ee ah intaa yareen ku dhageysanayo. Waayo waqti xaadirkan waa waqti xaadirka qofka bani aadamka, ilaahay dikrigiisa markuu ku dhowso, ilaahay qalbiga ugu adkeeyo weeyaan. Inkastoo dikriga ilaahay mar walba aan u baahna, laakiin qofka bani aadamka markuu daciifo. Waayo hadda gaaladoo kale in Ethiopia ku dhashay markay xabashada iyo marka ay qofka dhinto dhulka isku gal, waayo u dhintay qofkaani, waaya ilaahay uu iiga qaad ee dhihi jiray shirki, waayo waa dambi. Anaga marka muslim maadaama aan nahay oo ka diin duwannahay, waxaa noo banaan inaa saliga ku oyno ilaahay qofkaan qaatay inuu adigana qalbiga kaaga reebo. Adduunyadan waa ibtila. Waa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam adduunyada wuxuu ku tilmaamay nin safar ah oo geed yar harsaday kadibna ka dhaqaaqay. Yani adduunyada dhanaaba intaasuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo ku qiyaasay. So maanta haddaan qofkan noloshii awlaada adduunka isku weyn, ilaahay waxaa ka baray inuu meeshan meel ka wanaagsan ugu kulmiyo. Meesha ka wanaagsan waa meesha dadka mu'miniinta ah loogu talagalay, jannatul firdawsi al-a'la. Allah nagu wada kulmiyo.